Guddiga qandaraasyada Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay soo bandhigtay 11 mashruuc oo ka kooban 9 MCH hal kastam iyo qalabkii sheebaarka oo loo iibinayay hay'adda dhowrista iyo tayada Soomaaliland. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay qandaraaslayaasha iyo shirkadaha ganacsi ee kala duwan oo ay u tartameen mashaariicdaasi. Guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa xusay in markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliland hal mashruuc mar la wada furo. Taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliland waa markii ugu horeysay 11 mashruuc hal mar dalka laga furo. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin waxay noo suurto gelisay siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xisbigeeda in loo sinaado qandaraasyada qaranka. Waxaa sharaf u ah Guddida Qandaraasyada Qaranka iyaguna in ay si cadaalada insha allahu tacaala u transparency ay ugu soo bandhigi doonaan ciddii ku guuleysatay mashruuca. Sidaan iminka Guddiga Qandaraasyadu hawsha ay u wadaan muddooyinkii hore ee jiray Soomaalilandan wax deerta si ka wanaagsan ma arag. Ilaahay hortii ilaa intii maalintii Soomaaliland la aasaasay waa joogay. Iminka sida qandaraasyadu ay u socdaan waa si aada u wanaagsan. Annaga wasaarad ahaanna waxaa nagu ballana in istaandarada aanu samayno sidii naloogu dhaariyey halkaa inayan wixii cidda qaabilsan ee wasaaradda injineeradeeda wasaaradda qaabilsan inayan. Waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahadcelinayaa Guddida Qandaraasyada Qaranka hawsha wax ku oolka ah ee qaranka u hayaan, iyadoo dadka ay cadaaladu deeqdo. Cadaalad baa dadka deeqda. Waxaanan rajaynayaa inay inta dambe hawshuna ay sidaa u socon doonto. Nahay qoladii qandaraasyada waxaan ka ballan qaadnoon Ilaahay hortii la tegaynaa inaanu cadaalad idin ku samayno annagoo ka kooban rag iyo dumarba. Cadaaladdu waxa weeye waxa deeqda dadkeennuna waxay rabaan cadaalad lagu kala saaro, lagu kala qabto oo loo hagaajiyo. Qof walba oo halkaa yimi wuxuu ku qanacsan yahay habka tartanka loo soo abaabulay iyo transparency-ga iyo Guddiga Qaranka shaqada ay hayso hab wanaagsan oo dadku ku wada qanci karaan oo daacada inuu yahay. Waa maalintii ugu horreysaan arko guddi aad maaragta wax u kala saaraysa oo u fiirsanaysa ay halkan fadhido. Waanun isu haniyeynina sidaanu awalba isugu haniyeyn jirnay ciddii heesha ee Ilaahay u calfo. Suhaib Shafeec Maxamed, Star TV, Hargeysa.